ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Way ninkaa garaadkii waad maqlaseen hadal cad oo waadixa oo ugu digayo reerkii la odhan jiray dir. Haddaba waxaan idin weydiiyey, ninkan ma garanaysaa? Ninkani waa nimcaan helaa oo isna laascaanood jooga, iyadoo la yidhi dirna danteed ha raacato, daaroodna dantiisa ha raacdo. Lama odhan Isaaqna dantiisa ha raacdo, daaroodna dantiisa ha raacdo. Hadalkaa hadda si fiican iga barnaamijka sheer garee, dir iyo daarood buu xadartay inaad iriga gaarsiiyey. Fariini waa qaan. Waxaan haddaba idin weydiiyey, waa iyo dir inaynu is weydiino, muxuu garaadka dir uga uray? Laba, maxay tahay markaa sababta keentay in dir qayb ka mid ah daarood weli la safan tahay oo ay sidaa u hoos joogto? Isagoo garaad jaamac waa ina dilawareh uu war cad oo waadixa siiyey. Aan ku socdo, waxaa jiray ninkaasi tan iyo intii buur madow uu sheegay uu reerkiisa u tilmaamay, horta dee weli waa daaroodkii uuna ninkan dee daaroodkii unbuu sii tilmaamo aabihiina, dee waa nin ciise maxamuud oo ceeb maaho, waa caaqil oo dee hadduu dooro daarood oo dhan dileed ha u noqdo. Inama khusayso, inamadeenna baa doonaya markaa dir, bal inaan hadalno. Waxbaan haddaba kuu sheegaya, magaalada Buurame iyo Hargeysa iyo Burco, Ceerigaalo, Jabuuti ilaa iyo intaasoo dhan waa magaalo dileed. Haddaba haddii dir ay leedahay dowlado ilaa laba ah oo Soomaalilan ayay ka mid tahay Jabuuti, marka waxaasoo dhan laga rimaada haddii la yidhi dintiina raacda madaxweyne, maxaa kuwan hoos dhigan? Hadda bal hadalkayga u fiirsada, nimcaan hilaac cuqdad yaroo waxa ku dhacday Isaaqa, cuqdad yaroo waxa ku dhacday Soomaalilana, balaayaa ku tira carar laascaanood buu joogaa. Dhaga hadalka abaa looma hayo, af xumada waad aragtaa. Waxaa North America shirar maalin walba gala, qolo tiri waxaanu nahay outer state oo samaroona, oo maalin walba halkaasi lacag ka urursada, oo nimcaan hilaacna usoo dirsaday inuu ciidan iyo arin iyo dhaqaalaba kala soo hadlo barnaamijka. Nimcaan hilaac habeen walba wuxuu la galaa shirar nimankii garaadadii iyo howlahaasoo dhan. Waxaanu leeyahay war Buurame haddaanu ka bilowno, waxaanu u baahannahay ciidane keen. Waxaa lagu yidhi waar dhulkiina xoraysto nin ragu Ilaahay kaa dhigay Buurame dumi. Ninka hadalkaa kule dantaada raaca kule, horta waa ninkaa kula dir baa tahay, ana daarood baanahay ee dantaada raaca. Nimcaan wuxuu joogay Maraykan, Maraykan wuxuu uga yimid, wuxuu aaminsan yahay muu odhan in dowlad Soomaalilana oo majority ay dir ka tahay, oo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciiseba degan yihiin, muu odhanine waxa la jabiyey oo lagu farxay reer reeraa reer Sheekh Saxa, isagoo aabihii ka mid ah raggii dagaalka ugu jiray. Haddaba ilmaade rayaa ninka horta noocaa taagan, bani aadanku marka qaar wuxuu ku hoos maraa inuu dhiigga doofaarka taayeesho. Yacni marka ay kaa lunto waxaad u dagaalamaysaa ma midnima, ma Soomaalinima, ma reer nacaybaa, ma aad garanba weydo. Ninkaa dhan ee fanaanka ee qiimaha iyo qadarintaba kusoo yeeshay dhulka Soomaaliland ee Hargeysa kusoo yeeshay, wuxuu maanta u joogaa meeshaasi inuu ku farxo oo uu la farxo Hargeysa dadka soo jeeda ayaa la jabiyey, oo uu ku sugayaa in gooja cadda lagu soo bandhigo oo uu farxadda iyo reyrayntiis dhiiggiisa iyo farxaddiisu boqol ka taqdo. Haddaba dadkaa dirta ah ee uu garaadku sheegayo waxaa ka mid ah niman Ciise ah oo Jabuuti jooga, oo uu ku yidhi dir baa tihiin,
حتى او درنما دا اولا حد لايو او سومالي لان دومين تيسا او اسماعيل عمر جيلين تو كون يشان بقالو عيدانا ميالي سوو كياني او اتاقواي انو بورا ما ايو سومالي لان ولي طلعبا كاقادو امريكي سوو تغين عيسا تشوغي سامرون با تشوغتي او دلستيد قلو ينكي سوو يمد با يمد حالقاسي كاحد لان وحكستي يراهدين واي عايد تامين وحي كاقين حتى بالهذا الكي غو فيرسو waxa lagu leeyahay dirbaatiin tirna waxa la walaaltahay waa isaaq waa sabaroon waa surre waa biyamaal waa ciise waa nimanka noocaas ah kisho sidan u naqaande tirnimadii waxa ay ka bedesheen inay qayb ka mid aanu sabaroon u dhana sheegayo sabaroon waa dadka gubta ee jooga boorama ee diiday in Soomaaliland iyo walaalahood iyo dalkoodii la iska horkeeno eegday waa wixiina kala saarta fiican moogti laakiin nimanka aan ka hadlayna ee sida loo caayo waa qayb kamida isaaq laftooda ku jira waa kuwa qaar kamid ilaas caana iyo meesha wareegaya wariyale oo rag badan leh oo waxan kuuri Mareykan jooga oo kuwa badani ay la socdaan anu markaas samro la hadli maay ee waxaan la hadlaya kuwa isaaq ee u butrinaya kuwa samroon ee daba cararaya kuwa ciise ee daba cararaya dhamaantood horta waxay ka simeen yiin in maanta garaadkii uu afka ka galay yiraahdo dirbaati ee orodo dantiina raada hadaba waa maxay dir markaa tahay danteeda raacanaysa de waxa weeyaan dawladda ay dir leedahay wa Soomaaliland inaad qiimaheega iyo qadarinteeda la yeelato ood garab istaagto waxaan leeyahay markaa nimcaan iyo kuwa la midka ee had iyo habeen la ciidana siiyaan dumin iyo hubna siiyaan iyo balaayo akhriyay halkaa jooga ay xil dhibaano kamid ee intay xamar ka soo duuleen yimaadeen laascaanood oo ku yiraahdeen wiilashaydi baan la nahay WhatsApp iyo group iyo maalin walba intay sidaa u soo duubayaan ay dadkooga kicinayaan horta dawladda dantiina raacda maanta leeyahay runta la idin sheegay waanu ugu banaan yahay garaadkaasi inaad dilawar wageysi kuwa kale ee isaaq ee iyaguna halkaa joogana maanta horta waa u dhammaatay warcadna waa la siiyey haddii dhiig iyo uus iyo dadnimo iyo raganimo leeyihiinna dee waa kuwaas ama dirbay noqon dee ama daaroodka wax la midoobo ummadduba way la dhiig baxday waxay idhaahdaan war minority baan noo isma bixinane anu idinla dhiig baxno dee bal halkaa haddaa doontaan kusoo daraa war barnaamijka iga sheer gareeya aad iyo aad baan